رحمة الله تعالى وبركاته نبدأ داو ديال أرضي ذا قيمة هبضان لي ملك صور نقد داو نسان دافع دوني دا كسر دوا ذا برنامج كوبان أنك قاعد دونو هدي الله هو دلو قلادون قاب كا امتحان كا لوجو جولستو ورنتي موضوع يمحل جيسي ووحين أجن هاي امتحان كيش هادي جها الدكسيدا سريع الدكسيدا لحين إن لقلي يوم مالنت السبت ذا هدي الله هو دلو قلادون برنامج كم حقوق تلاقى على السجارة عرضي ذا يسي جود بعيد كسوق فائدة سنة سنة وحنو ما هاد نقيا إن أكاديمية ذا يس أكاديمي أصوب أبى بشيء برنامج كان هدي الله ودي لو قرادة قضب مهمة يعني إن كل وداك دونا أنت برنامج السعودية إن شاء الله تعالى وحنا عيون كنا قلنا يا مقضب كان منطقة هذينا وقابك أما هبك الله مرة سلوجو جوليستو امتحان كا ودرجة سريع دب عسرة لوجك هنا عرضي كستة يقف كسته وحبرنا يا وحش علي هاي إنه النقضوا يسقوا كان أجوه الرئية مر كان النتيجة الامتحان كله قدر واقع هذا بروح لدون يا سيادة النقطه درجة أجوه الرئيون يسقوا قدره محا لجوا مرمانا محاد مرسى إلى تبني قضب أيان كجهد دون إن شاء الله تعالى وحنا أجوه الرئين تبع أي نشيج دونه أو أي نكهد دونه هدي الله كده جو كوب مر كدون يسق أرضيو إن هذا حبرش هذا كسر ريسه وادهير سرك قدره ugu horeyn waa in aad qeexdo ama aad taqaano hadafkaaga aad waxbarashada ka leedahay hadii jeeraale qofka hadafkiisa yaqaana ee halku u socdo garanaya si yaro fudud buu gaaraa wuxuu doonayo marka arday ahaan su'aasha ugu horeysa lagu weydiinayo waxa weeyaan horta ujeedada aad ka leedahay waxbarashada waa maxay maxaad wax u baranaysaa waa su'aal muhiim ah in aad ka jawaabtana ay marka ay khasab tahay waxaan kala eegi doonaa insha Allah ta'ala waxyaabo la taaban karo oo la taaban karo oo ka caawinaya inaad sareyso on koona doono qodobka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad hadaad marto insha Allah waxa la rajaynayaa inaad noqoto min al mutafawiqin kuwa horumaray kuwa sareeya kuwa dhibcaha sare keenay imtixaanka laba xasuusnow maalinta natiijada la soo dhijinay maalinta natiijada la soo dhijinay xasuunata waxay ka qayb qaadanaysaa inaad sareyso sidee uga qayb qaadanaysaa way arki doonaa soo kale waxaan ka hadli doonaa insha Allah marka aad wax muraajac akhriyeyso ee adoonsa wax inaad dusha ka qabato ama aad xafido xeerarka ama qawaaciida la marayo maxay tahay wax kale oo eegi doona marka adoonsa wax inaad muraajacayso oo revision aad ku sameeyso iyadana dariiqooyinka ugu sahlan ee muraajacada lagu sameeyo maadooyinka kala duwan in sideebad barnaamijka muraajacada u diyaarinaysa adeeba ku khalkhala marka imtixaanku soo dhawaado marka jadwalka ay arkaan way salba baqaan hadii jeeraale waxa la wixii dhamaas kaga dhaxdaata ka waxaad u baahan tahay ardayahan inaad si fiican u habayso barnaamijka muraajacada maadooyinka imtixaanka inta la gelin ka hor waxa kale oo iyadana ay ku hadli doona ardaygu wuxuu doonayaa mid kasto inaga mid guul bu doonaya mid inaga mid guul darro doonaya ma jiro hadaba guushaada aad si guud noloshaada aad doonaysaa inaad ku guuleysato si gaar imtixaankan aad gelisay si aad ugu guuleysato waxyaabo challenges ku aba jira ama caqabado ku aba jira marka waxyaabaha caqabada ah ee qofka ka hortaagan inuu ku guuleysto imtixaanka ayaan xusi doonaa iyo halka laga bixi karo waliba waxa kale oo aynu eegi doonaa marka inta laga imaado imtixaankii baa la soo dhajiyay oo waxa weyn jadwalkiisa baad haysaa habeenka imtixaanka maxaa laga doonayaa habeenka imtixaanka ee u bari oo kala bilaamayo maxaa laga rabaa way habeenka way dhaaftay maalintii imtixaanka ayaad gashay subaxii baad gurigiina ka kalahday waxa tagtay meeshii imtixaanka ama goobtii imtixaanka lagu qaadayay aad galeysay iyadana maxaad yeelaysaa holkii baad gashay imtixaanka lagu qaadayay waad fadhiisatay kursigaaga iyo miiskaaga loogu talagalay imtixaankii baa lagu dhiibay warqadii ah ka shaqeeyay lagu yiri qaababka ugu wanaagsan ee imtixaanka looga shaqeeyo iyo talooyinka muhiimka ah ee la doonayo inaan ku soo gudbino si ay ku anfacaan ayaan ku xusi doonaa waxa kale oo eegi doonaa imtixaanku markuu dhamaado ardayda qaar kood baan niyad jab dareema niyad jabka maxaa keena qofku oo adarkaysa arday imtixaanka ka soo baxay oo niyad jabsan oo muqdishiisa muruga ka muuqata ay adarkaysa arintaa maxaa keenay wayna eegi doonaa insha Allah ta'ala imtixaanku markuu dhamaado ee maarta aad ka soo baxdo maxaa la doonaa maxaad markaas sameynaysaa waa maalintaas ee maadadii kalena iyadoo la qaadayo bari maanta aad ka soo baxdo wali imtixaankana uu socdo maadooyinkiisana ay dhamaanin maxaa laga doonayaa iyadana qodobka kale marka imtixaanka la soo dhajiyo ee natiijadiisa la helo iyadana haddaad ka mid noqoto kuwa guuleystay maxaa kula gudboon hadiise aad noqoto ilaahay kama dhigay kuwa guul daraystay ee imtixaanka iyagu aan ku guuleysan ee dhibcihii lagu baasiyay aan keenin iyadana maxaa kula gudboon ugu dambeynta
waxaan eegi doonaa insha Allah talooyin qaali ah oo ardayda aan jecelahay ku socda. Waxaynu aakhirka ugu dambeyn ku soo gabagabeynaynaa imtixaanka adduunyada ee aadamuhu inaga qaadayo iyo imtixaanka aakhiro oo ah ka muhiimka ah ay tahay inaan diyaar garow dhameystiran u diyaar garowno labadaas aan isbarbardhig ku sameyn doonaa insha Allah Taala. Intaas oo qodob ayaan maanta jecelahay in barnaamijkan inaan ku soo gudbino ila socda. Waxaad ku falaysaa in aad sarreyso hadafka aad waxu baranaysaa ama ujeedada waxu baranaysaa muxuu yahay? Waxaad ugu horeyn sarreynta waxaad u dalbanaysaa waa naftaada, laana qof kasta oo sarreeya waxa uu doonayo ayuu si yaro fudud u gaaraa. Marka labaad, waalidkii ku soo barbaariyay dartood ayaad u doonaysaa inaad u sarreyso noloshana aad guul uga gaadho, si gaarana imtixaanka aad marayso aad guul uga gaadho, say maalinta waalidkaa ay u farxaan oo iga mid noqdaan waalidiinta farxaya ee la farxaya ubadkooda maalinta. Waxa kale oo aad sarreynta u raadinaysaa waa bulshadaada darteed. Bulshadan aad ka dhalatay ee dhinac kasta ka dayacan ayaa doonaysaa mustaqbalka inaad noloshooda kor soo qaado oo aad waxu tarto. Waa qodobka afraad ee waxa aad waxu baranaysaa waa muslimiinta guud ahaan. Muslimiintu maanta cagta hoosteeda ku jiraan, dhinacyo fara badan bay dib u dhac fara badan ka sameeyeen oo kaga jira. Waxaad doonaysaa markaa inaad muslimiinta kor soo qaado. Waa qofka hanka sare leh ayaan ka hadlaynaa, ujeedooyinka waxu baranayana si fiican u garan karaa. Intaa markaynu ka nimaadna ardayay, waxa muhiima waxyaabo la taaban karo oo xaqiiqooyin ah oo haddaad samayso kaa caawinaya inaad sarreyso imtixaanka iyo guud ahaan nolosha oo dhanba. Imtixaan kaliya daawadayaal maaha, ama arday imtixaan kaliya ta maaha, guud ahaan nolosha oo dhanba inaad sarreyso. Ugu horreyn, horta sarreyntu maaha wax riya maaha, sarreyntu waa wax la taaban karo, waa waxaynu arki karno, waa waxay tusaale cad inoogu ah bulshada kala duwan aynu aragno qof sarreeyay oo meel fiican gaadhay iyo qof isagu aan sarreynin oo markaa meel hoose ku halay ayaynu maalin walba la kulanaa guud ahaan nolosha oo dhan. Gaar ahaan imtixaanka waa wax la taaban kara sarreynta, yacni qof maaragtay waxa weeyaan guulaystay oo meel sare gaadhay baynu arkaynaa iyo qof kaloo isaguna hadhay. Marka horta sarreyntu waa wax la taaban karo maaha, waxaan la taaban karin, waxaan maaragtay waxa weeyaan la arki karin maaha. Sarreyntu ardayay kuma timaado si kadisa, waxa weeyaan muddo ayuu qofku dabcan qofka aynu filayno inuu grade sare keeno imika waynu sii sheegi karna. Waa ardayga sanadka oo dhan soo dadaalay, waa ardayga 12-kii sano ee arday dugsiga sare mitana ka baxaysa, 12-kii sano dhan soo dadaalay, arday ayriga ka baxaysa ama galaaska sideed waa 8-dii sanadoodba soo dadaalay ayaa darajooyin sare hadii jeerada keena. Marka sarreyntu maaha wax si kadisa u dhaca, waa wax arday sanadka oo dhan, yacni sanadkii ugu dambeeyay aad ku jirtay galaaska shahaadiga ah, imtixaanka shahaadiga lagu galiyo foorka ama aydhka, maxaan ku dhahdaayay bilow ilaa dhammaad, ilaa maanta imtixaankii la galayo ayuu si joogta u dadaalay qofka. Waxaynu qiyaasi karnaa Ilaahay waafajintiisa marka laga yimaado kadib inuu meel sare gaadhay. Arday ay naqaano sanadka oo dhan aan soo dadaalayn, iskuulka jirjirayn, laylasyada aan ka shaqayn jirin, shaqooyinka loo daraysood aan u qabin jirin, iyadana waxaynu qiyaasaynaa inuu darajada hooseyn doono. Marka sarreyntu wax iska soo booda maaha ama wax kadis ku yimaada maaha. Waxa kaloo iyadana muhiima maaragtay waxa weeye sarreynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyo, waafajinta Ilaahay kadib waa waxaad gacmahaaga ku samayn karto, waa wax adiga kugu xidhan sarreyntu, oo maaragtay waxa weeye haddii aad doonto inaad sarreysto idimka Ilaahay waad ka mid noqon doontaa. Qof degan noqo marka imtixaanka aad ka shaqaynaysay xilli walba si aad u noqoto kuwa guulaystay ee guul fiican gaadhay. Qofka imtixaanka shaqaynaya fudayd iyo degdeg shaqo kuma laha. Waxaa kaloo muhiim ah akhris aad xoogan waa inaad samaysaa. Akhriska xoogani wuxuu kaa caawinayaa inaad sarreyso, ayuu kaa caawinayaa. Waxaa kaloo muhiim ah kalsoonida ardayay aad baan idinku weynanaya qodobka kalsoonida. Qofku kalsooni waa inuu muujiyaa, waa inaanu baqanin, waa imtixaan yar oo qof makhluuq oo adigoo kale uu kaa qaadayo, maaha qiyaamihii oo kacaya maaha. Marka si kalsooni leh imtixaanka waa inaad u gashaa, baqashada iyo cabsida waa inaad iska ilaalisaa. Marka kalsoonida waxay kugu riixaysaa inaad noqoto qof guulaystay oo natiijo fiican keena. Ogow oo weligaaba xasuusnow maalinta natiijada. Maalinta natiijada lasoo dhejinaya ardaydu aad iyo aad bay dareenkoodu kacsan yihiin. Qaar faraxsaman arki doonaa, qaar kaloo murugaysaman arki doonaa. Maxaa keenay inay murugoodaan iyo inay farxaan ayaa qodob muhiim ah isaguna.
een maalinta natiijada waa inaad xasuusnaato waxa maalinta natiijada xasuusnaato hadii jeelada waxay ka caawisay ku guriyaysaa inaad natiijo fiican keento tusaale ahaan muuqaalkii imtixaankii baa la soo dhijiyay iskuulkiina imtixaankii lagu dhijiyay natiijada form 4 ka ama natiijada galaaska 8aad koow halka muuqaalka waxay nooga muuqdaa waa saaxiibada oo aad iyo aad u faraxsan ayaan arkayna mid kale waxaan arkaynaayo saaxiibada kamida oo aad iyo aad u murugaysan ayaan arkayna maxaa yeelay waa qof gareen uu dhacay natiijo aanu filaynin oo hooseysa ayuu keenay meel hoose ayuu ku dhacay oo shahaadadii kaga qormaysay mustaqbalkiisa ama waa shahaadaba ma laho uu dhacayo waxa weeye qofka waxa la oranayaa sanad dambe waxbarashada ku soo celi qofkaasi aad iyo aad buu murugaysan yahay mid waxaad arkaysaa waalidkii iyaga laftooda ardaydu may la mid yihiin waalid aad u faraxsan maxay natiijada maartay waxa weeyaan inankiisa helay ama inantiisa heshay ayuu aad ugu farxayaa waxaad kaloo arkaysaa jaarkaagii saaxiibada oo mar walba ku weydiinaya imisaad keentay gareer keebaadka ma eebaad keentay ma biibaad keentay ma siibaad ku baxday waa su'aal maalmo dhan iyo muddo dheer socon doonta weye su'aashaas marka jawaabteeda iyaga waxaad kaga jawaabi lahayd imika waa inaad kusii talagasho intaa marka laga yimaado markaad doonaysa inaad wax akhrido waxa muhiima qodobada soo socda iyo talooyinka inaad qaadato ugu horeynta intibaahaaga ama dareenkaaga waa inaad soo jeediso qof soo jeeda noqo markaad wax akhrayso haddaad tahay maqana jooge oo maankii maskaxdiisu ay meel kale ku mashquulsan yihiin wax alaala waxaad ka dheefayso oo natiijo ah waxaad akhriysaa habeeraati ma jirto kow marka maskaxdaada iyo fahankaaga iyo maaragtay waxaaga oo dhan waa inaad ku mashquulsanaato buugga ka hor yaalla ee aad akhrayso laba iska maaragtay waxyaabaha keenaya inaad ku jeclaysiinaya inaad wax akhrido waa inaad samayso oo maxaa ka mid a tusaale ahaan dee ardayda wax akhrida inaad la saaxiibto tusaale ahaan oo ardayda wax akhriya haddaad la saaxiibtood ka ag dhowaato adiguna qof akhriska xiiseeya ayaad noqonaysaa laakiin haddaad la saaxiibto arday isagoo aan waxba akhriyin dee isagaa ku saameynaya hadii jeeraad intii aanad maaragtay waxa weeyaan maaragtay fahan intaanad xafidin waa qaacida aad iyo aad muhiima arday qaar baa isku daya waxaanay xafidin waxaanay fahmin inay dhakada ka qabtaan inay dusha ka qabtaan waa khalad waa inaad marka hore isku dayda inaad fahanto kadibna waa inaad markaa isku daydaa inaad dusha ka xafido dusha ka qabato waxaad iska ilaalisaa waxyaabaha ku mashquulinaya oo dhan maskaxdaada mashquulinaya sida maaragtay waxa weeyaan mashaakil qofku inuu isku furo ama maalmaha kale imtixaanka u maray oo kale dhibaatooyin ay ku furmaan maskaxdiisa iyo mashquul wax kaloo buuq oo kale meel lagu buuqayo amase waxaan badani ka jiro meel degan maaha marka meeshaasi kaa caawin mayso inaad si fiican wax u akhrido TV-ga iyo meelaha laga daawanayo iyo social media-ha isticmaalkiisa waa inaad ka dheeraato si saxa markaad wax akhriyayso waa inaad si saxa fadhiisato waxay dhahdeen waxa ugu wanaagsan miis iyo kursi inaad isticmaasho waa laga yaabaa miisa kursiba inaanad duruufta ku saamixin oo inaanad helin dhulkaba iska fadhiisa laakiin si saxa u fadhiiso si caafimaad ahaanna aad u noqoto markaa qof caafimaad qaba hubi qolka aad wax ku akhrisaa ama goobtaad wax ku akhrisaa laba qodob ka hubi iftiinkeedu ma yahay iftiin sax hadduu leyrkeedu aad u badan yahay indhahagay saameyn ku samaynaysaa oo caafimaad darro ayaa kugu dhacaysa haddii leyrkeedu aad u hooseeyana iyadana saas ilaga caafimaad darro ayaa imanaysaa marka iftiin wanaagsan oo dhexdhexaada waa inuu jiraa goobtaad wax ku akhrayso qodobka labaad hawaduna daaqaduna waa inay ku furanta bay dhaahdeen oo hawo wanaagsani waa inay soo geliso qolkaad wax ku akhrayso intaasoo shay markaad samayso akhris wanaagsan oo aanad ilaabin oo maalinta markaad warqada imtixaanka dul dugto si fiican natiijadii jawaabta ay si wanaagsan kugu soo dhacdo ayaad faa'iidi doontaa haddii alla hawada loo ogolaado waxaan doonayaa inaan wax muraajaceeyo saan wax u muraajacaynaya markaad wax muraajacaynayso maaragtay qodobada muhiimka ah jabtarada muhiimka ah casharada haddana markaad sii gudogasho daway sii kala muhiimsan yihiin casharka gudihiisa haddana sii kala muhiimsan qodobada muhiimka ah xoogga saar ama dulucda casharka waxa la dhahdo ama maxaan ku dhahday maxalu shaahidka waxa la baytulqasiidka haddii carabi aynu ku sheegnay yacni waa halka ay u dhimatay waa halkaad u socotay casharka ugu mucda casharka waa inaad xoogga saarto oo aad hadii jeeraale aad samayso waxaa kaloo muhiima inaad wax samari ku samayso inaad wax khulaasayso oo waxyaabaha kaa caawinaya si fiican inaad wax u muraajacayso hadhowna si fiican aad u xasuusto marka qor hadii jeeraale
qodobada muhiimka qaacidooyinka waxaad ka shaqeynaysaa shaqalin ku samee qalinkaad ku qoraysaa wuxuu keenayaa maskaxdaada hadhow inaanad ilaabin oo aad dib u xusuuto ayuu keenayaa een maartay qalimaan kala duwan isticmaal een maartay salaada ilaali adkaarta ilaali quraanka akhriskiisa maalmaha imtixaanka mar walba waa inaad markaa xagga ilaahayna aad kaashato ducada iyo rabbi bariga weelka ka ducaysato ilaahay barido inuu ilaahay guul ku siiyo inuu ilaahay sareen ku siiyo waxaasna waxaa kaa caawinaysaa inaad markaa si fiican wax u muraajacayso een talooyinkan siinana ardayda si qofka doonaya inuu wax xafido oo si degdeg wax u xafido waxaa muhiim ah inuu maartay waxaan xilliyada wax la xafido xilliga maskaxdu ay degan tahay xilliyada gaar xilliga suxuurta oo kale waa eedaanka hore marka la joogo oo kale waxa weyn waa xilliyada ama salaada subax waa xilliyada qofku si wanaagsan wax u xafidi karo oo dusha uga qaban karo een waxaa kaloo ka mid ah matalan meelaha ugu muhiimsan ee wax ku xafidi kartana waa qol inaad samaysato ama masaajid oo kale inamadoo kale wax ku akhriyaan ee waxa weeyaan ka dheerow dariiqa inaad wax ku xafido ama kaabada inaad fadhiisato hablihii oo kale iyo meelaha guriga hortiisa iyo meelaha lamidka ee aan kaa caawinahaynin inaad wax akhrido wax dusha ka qabato intaa marka laga yimaado kadib waxaynu eegaynaa haddana qof waliba wuxuu doonayaa inuu guulaysto ayuu doonayaa laakiin guusha waxyaaba kuu diidaya jira arday waliba wuxuu jecel yahay imtixaanka inuu guul ka gaadho laakiin maxaa guusha kaa hor joogsanaya ama maxaa caqabad ah kow waxa ah waxaa la yidhahdo asarxaan sarxaanku waxa weeyaan tashatud dihni waxa carabiga lagu yidhaahdo inaad mashquul maskaxeed kugu jiro in maankaaga iyo maskaxdu meel kale ay ku maqan tahay taasi waxa weeyaan challenge keenaya ama caqabad inaad guulaysato kaa hor joogsanaysa maxaad markaa samaynaysaa haddaad qodobkaa isku aragto waxaad samaynaysaa waxaad ku bilowdaa waxaad ka bilowdaa maadooyinka maaragtay waxa weeyaan runtii adag ka bilow muraajacada isla markaana wax alla wax kasta oo mashquulo kugu furan inaad iska xidho ayaa muhiima gaar ahaan xilligan ee dhallinyaradu waxaad adeegsadaan mediaha facebooka telefoonada waaweyn xilliga imtixaanka lagu jiro waa in la iska daayo oo totalisba aad iska dhigto telefoon haddaanad ka maarmahaynin telefoonkayna danka hadalka la yidhaahdo ee keliya tan loo sito in halow iyo maaragtay danahaaga shaqsigaad ku qabsato mooyaane kuwa kale oo dhan waa inaad faraha ka qaado suuragal maaha qof facebook kusoo jeeda inuu dhahdo imtixaan ayaan doonayaa inuu darajo saraan ka gaadho daal baa ka mid a arday badan baa kula waan daalanahay daalkuusna waa caqabad kale haddaad daalantay maxaa la samaynayaa haddaad daasho waxay leeyihiin kow waxaad bedeshaa meeshaad wax ku akhriso bedel meeshaad wax ku akhrisa ka kac oo maaragtay ka tag islamarkaana maaragtay islamarkaana maadada lafteeda aad ku daashay bedelo maaddo kale soo qaado waxa kale oo aad waxoogaa nasashaana ha ilaabin oo haddaad tidhahdo waan wadayaa saacado dheer baan wax akhriyayaa taasi waxay keenaysaa daal fara badan waxna tarinsan maysid markaa naftana waanaad yarana siiso markaad aragtay inaad daalantahay oo aanad waxba dusha ka qaban karahaynin kadibna waanaad usoo nasato haddana mar kale aad bilowdo meeshana aad bedesho arday qaar waa koorna ee waxaana haysata ilow wax alla waxaanu dusha ka qabanno oo dhan waanu ilaabaynaa oo markaanu goobta imtixaanka tagno ka'annaba inaanaan akhriyin oo kale ayaad moodaa taasna waxaa muhiima waxyaabaha kugu caawinaya ee maaragtay waxa weeyaan ilowga maxaa keenaya ilowga waxaa keenaya mashquul in maskaxaadu ay mashquulsan tahay wax kale ay ku mashquulsan tahay ilowga waxaa keenaya sheeko badanoo loo baahnayn inaad samayso xilliga imtixaanka ka hor taasna waxay inaad ilowdaabay keenaysaa maxaa kaloo keenaya waxaa kaloo keenaya qofku inuu dembi macaasida kala duwan waxay keentaa ilow bay keentaa marka waxaasoo dhan ka dheerow arday baa koranaya fahan darra haysa aad ba fahanka wixii baa sacuubat alfahm fahankiwixii baa ku adag inuu fahmo qofka markaa wixii ay ku adagyin inuu fahmo waxaa loogu nasteexaynayaa inuu wax khulaaseeyo samari inuu ku sameeyo inuu casharada dhaadheer soo koobo oo in yaro kooban uu markaa waxa nuxurkii casharkana xambaarsan inuu markaa dusha ka qabto arday baa kule tusaale ahaan kalsooni darro arday markaasa aad u baqanaya marka imtixaan la sheego qaar baa naftuba ka baxaysa arday baad muuqooda iyo maaratay wejigooda aad ka dareemaysaa inay imtixaan ku jiraan dadkuna isku wada mid maaha oo way kala duwan yihiin marka mar kalsooni darro ayaa ardayga haysa waxaynu ugu nasteexaynaa isagana inuu maaratay waxa weeyaan waxyaabihii uu soo khulaaseeyo kale inuu kaashado ardaydoo kale inuu wax la akhriyo inuu isdejiyo inuu maaratay waxa cibaado badan inuu la yimaado waxaasoo dhan inuu macalimiinta kaashado wuxuu su-aalo weydiin karo talooyin wuxuu weydiin karo waa inuu naftiisa u sheego imtixaan yaroo laga qaadayo oo maaragtay aan imtixaankii aakhira ahayn kaasaa wax laga warwaraa dabcane imtixaan adduunye inuu yahay oo laga soo kaban kara xataa qofku haddii uu ku guuldaraysto habeenkii imtixaanka
halkan u socon da arday waa halkan waba bari bari ba imtixaanka la galay tusaalahan caawayn joogna maxaad sameynaysa habeenka imtixaanka la yiraahdo marka su'aashan waxa leedahay sidee baad habeenka imtixaanka si nabadgelyo ah aad uga gudbi kartaa oo aad u dhaafi kartaa kow naftaada ka ilaali dareenka koodanaya waxba ma akhriin naftaada ku dareenka koodanaya waxba ma akhriin waa habeenka imtixaanka la jooga waa la soo dhaafay muraajacayn akhris badan oo buugaad soo sameysan iyo waxaasi bir hore ahay habeenka imtixaanka waxa laga doonayaa inaad si yaro fudud u dulmarto chapterada kala duwan bilow ilaa dhammaad si yaro fudud inaad u dulmarto casharada muhiimka chapterada muhiimka wixii aad hore u khulaasaysay ee aad u qortay inaad dib u eegto ayaad u baahan tahay marka dareen baa ku odhanaya waxba maad akhriyin dadna arday badalkiisa berri imtixaanka u fadhiisanayo kow ka bilaabay bejka koowaad ma akhriya war waa sidee waxaan ku leeyahay bejka koowaad inta ka bilaabo ayaan caawa kaga saaray waa wareer qofkaas uu ku wareenaya mana wada qayb karo buug dhan oo 15 jabtar ah buug 7 jabtar ah 8 jabtar ah ma dhameyn kartid marka ha isku dayin bilow ilaa dhammaad habeenka imtixaanka inaad dhamayso akhri soo horreeyay baynu ka hadlaynaa qof hore wax soo akhriyay baynu ka hadlaynaa qof hore u soo dadaalay baynu ka hadlaynaa marka dareenka koodanaya waxba maad akhriyin ee manhajka oo dhan sadar sadar waa inaad akhridaa iska ilaali waxa kale oo aad dib u muraajacaysaa afkaarta muhiimka ah ee casharka ku jirta faqraadka muhiimka ah qodobada casharka ugu doorka roon leh waa inaad si wanaagsan u muraajacaysaa eeg sabirka waa inaad sabirka ku dadaasho sugnaanshaha dikriga ilaahay farabadisaa waxay keenaysaa deganaansho ayay keenaysaa alaa bidikri ilaahi tatma'innul quluub ilaahi dikriga ilaahay xuska ilaahay qofka deganaansho ayuu u yahay cabsida iyo kalsoonida daradana ka kaxeeyo ka dheereeyo waxa kaloo muhiim ah habeenkaas imtixaanka hurdo wanaagsan waa inaad seexato iyo waliba nasasho fiican ardaq badan baynu aragnaa oo kuna habeenka ma seexanayo kafay baan doonanayaa waxaan baan sameynayaa caawa soo jeeday kaasi muxuu sameynayaa caawa oo dhan buu soo jeeday waa soo jeeday aanu la qabsanin naftii buu cadibay kadibna markuu habeenkii u dhan soo jeedo ayuu subaxii imtixaanka tagaya markuu warqadii dul fadhiisto ilaa waa qof xal u dhan soo jeedaye qaar baaba ku dulloolanaya qaar baa ilaabaya wax alla wixii oo dhan oo aan dib u xasuusan karin marka waxaa ku wanaagsan inaad habeenka hurdo wanaagsan seexato goor hore seexo bay qaacidu ku odhanaysaa goor horena kac goor hore seexo si aad goor hore u kacdo oo aad wax markaa u muraajacayso marka waxaa lagu qaatay inaad xagga hore ka seexato dadna eedaanka hore inaad kacdo eedaanka hore ilaa iyo inta imtixaanka la gelayana waqti wanaagsan baa ku jira oo aad muraajacayo basiida ama fudud aad samayn karto iska ilaali qalaq warwar iyo iska ilaali iyo sheekada iyo maaragtay stress inuu kugu furmo iska ilaali iyo howlo kale inaad isku furto sheekada aan faa'iidada lahayna iska xir totalis inta imtixaanka lagu jiro ha isku dayin shay cusub inaad barato waa qaacida aad muhiim u ah imtixaanka iyadoo la gelaya caawa ayaa ardayda qaar doonaya inaynu cashar dhan fahansiino matalan wuu cararay xunay saaxiibkii baan u tagayaa ama inantii saaxiibaday baan u tagayaa tusaale ahaan si ay casharkan ii fahansiiso waa khalad ama waxaan maaragtay aan wax cusub barto habeenkii imtixaanka la jooga waa la dhaafay xilligii aad maaragtay wax cusub aad baran lahayd marka ha isku dayin wax cusub habeenka inaad barato waxaagi hore waa inaad si fiican markaa u haysaaba muhiim habeenkii imtixaanka weli jooga qodobka ugu dambeeya diyaarsa qalabkaaga qalinkaaga mastaradaada calculator haddii lagu ogolayaa markaad wax kaga shaqayn lahayd maxaan ku dhahdaa kii wax lagu baabiinayay qalin baasal haddaad u baahan tahay waxaagoo dhan shandadaada waxaagoo dhan waa inaad habaysato oo ay diyaar ku ahaadaan qalimaan kala duwan ilaa 2-3 qalin waa inaad qaadato maxaa yeele mid baa ka haystaagi karaa xilliga qalin baaba la waayi karaa marka kusii talagal qof diyaarsan waa inaad noqotay habeenkaa weliba meel sii dhigo habeenkaa si aad subaxun u qaadato habeenkaa meel sii dhigo si aanad waqti aanay kaaga qaadin intaad qalinka daydayso ee aad guriga ku meeraysanayso marka waxaagu iyagoo habaysan yihiin waagu ha ku baray maalintii imtixaanka waagi baa inoo baray kaasi u habeenkii markuu waagu qalaala ciidi maxaad ka bilaabaysa horta salaadaas wax ka bilow haddaanad salaatuleelka ku darayn oo xilligaa salaatuleelka aanay tukanin salaada subax wayna tukato qof doonaya inuu guul ilaahay ka raadiyo oo guulaysto oo salaada subaxna aan soo tukanin guul ma gaadhay marka salaada subax ka bilow kow salaada subax markaan ka bilaamo dee qof firfircoon baad noqonaysaa nabiyullaahi maxamed baa dhahay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu seexdo shaydaan baa ayaa guntimo ku xidha 3 guntimood haddii uu kaco ilaahay xuso mid baa ka furmaysa hadduu ku daro markaa weysaystana mid baa ka furmaysa hadduu salaadii subax ku darana oo tukadana
mid ba ka furmatay dadna wuxuu waabareysanayaa nabiga uu calayhi salaatu wa salaam isagoo aad u firfircoon naftiisuna ay wanaagsan tahay aadna u soo jeeda hadii aanu sidaas awayno qofku wuxuu waabareysanayaa isagoo naftiisu ay xun tahay kaslaan isagoo caajis ah ka iska soo horbaxan ba isagoo doonaya inay istilaan oo maxan ku raadayay dadka ay isku wada dhacayeen oo qaadiroonaya ayuu qofkaasina waabareysanayaa marka salaata subax dikriga ilaahay ka bilow si aad u waabareysto adigoo firfircoon waxyaabaha maartay xilligan cabsi cabsida iska ilaali ilaahayna kaashay subxaana wa tacaala cabsida iska ilaali waxa kaloo muhiima aayada qur'aana sii akhri aayada qur'aana si aad deganaansho alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub aayada qur'aana si akhriso inta imtixaanka aanad gelin ka hor istikfaartana farabadi aamusnaanta ku dadaal oo sheekada badan iska ilaali waxa kaloo muhiima ood isha ku sii yar dhufataa marka salaada subaxaad ka baxdo mar kale haddana qodobada ugu muhiimsana casharka iyo maadada maalinta aad geliso yar akhri waxaa kaloo muhiima cun waxa weeyaan quraac aan badnayn iska ilaali ardayda qaarkood oo quraacda ilaaba oo ka taga hablaaba ha u badnaadaan deetana markay goobtii imtixaanka tagaan qofkii irhaaq baa ku dhacaya irhaaq baa ku dhacaya oo qofkii waxa weeyaan waa qof gaajoonaya waxba kama shaqayn kara tusaale ahaan ama markuu imtixaanka ka soo baxo dadkii bay iswada dilayaan laana qofkaas waxba ma cunin hadday saaraan dad baa jira markay gaajoodaan dadka islaayaan ama xanaaqa ayaa jira marka waxaa muhiima inaad sii cunto quraac fudud inaad sii cunto cunto fudud waa inaad sii cunto hana dhargin haddaad dhargto waa mushkilad kale iyaduna waxba kama shaqayn kartid ama waad loloonaysaa oo waad caajisaysaa waxaa kaloo muhiima sharaab haddaad heli kartay suuragal ku tahay iyaduna waa muhiim biyaha inaad badsato iyaduna waa muhiim maalintaas waagi baabariye markaa taasi waxayd maalintii imtixaanka hoolkii baan galay haddana waxaynu ka soo sheekaynay habeenkii imtixaanka waxaynu ugu horeyn ka soo sheekaynay imtixaanka ka hor muraajacada iyo sheekadaasa waxaynu ka soo sheekaynay habeenkii imtixaanka oo beriyo kale la qaaday waxaan kale ka soo sheekaynay markuu waagu beriyey ilaa inta aanad gelin hoolka imtixaanka lagu qaaday iminkana waxaan tegaynaa hoolkii imtixaanka ayaa la tegay horta waxaad noqotaa qofka ugu horeeya ee taga ee u hoggaansama jadwalka iyo saacadda ay u dejiyeen mas-uuliyiinta imtixaanka hoggaaminaysa marka ha habsaamin arday qaarkood baa meelaha wax ka soo akhriyo iyadoo imtixaankii la qeybiyey taga taas waa mushkilad ku kalaha goobta xilligii loogu talagalay daqiiqadaha kadib dhaceen noqo qofka ugu horeeya ee goobta imtixaanka gala waayo markaad imtixaanka gasho imtixaankii adigu aad ka horeysa sii fadhiisato adigoo degan baa imtixaankii la keenaya laakiin haddaad haddata adigoo gabgabtahaya aad soo gasho imtixaankana kala barh ku dhaafay xataa waqtigiiba hadhow kugu yaraanaya marka waxaad noqoto qofka goobta imtixaanka ugu horeynaya noqo markaad tagto goobtii haddaba kow warqaddii imtixaanka lagu dhigi iska hubi maaragtay waxa weeyaan su-aalaha laga jawaabayo imtixaanka qaarkood baa jira ah ka dooro tusaale ahaan ama imtixaanka qaarkood baa jira kuwaana ka shaqee intaana ka tag maadooyinka qaar iska hubso dadna arday baa markiiba kula wada cararay wixii baa ka wada shaqeynaya dadna waxay hadhow khalad bay noqonayaan iska hubi su-aalaha ay khasabka tahay inaad ka shaqeyso iyo kuwa kale ee laga tegi karo waa inaad iska hubiso saacad inaad qaadato waa muhiim ood goobta imtixaanka la tagtaa leanna saacadda waxaad ka eeganaysaa taymka lagu dhiibay imtixaanka iyo waqtiga lagu xadiday leanna waxaa jira waqti lagaa qaaday ciidan baa ilaalinaya imtixaanka askar baa ilaalinaysaa oo kaa qaadaysa haddii aad waqtiga imtixaanka dhaafto marka saacad arday waliba waa inuu sii qaato aad bay muhiim tahay su-aalaha dhan wada akhri imtixaanka intaanaad ka shaqaynin su-aalahoo dhan saa u wada eeg dhammaantood waxa kalood samaysaa maaragta waxa weeya waxaad ogaataa qofka imtixaanka kaa qaadaya tayada ayuu raadinaya hadal fara badan ood qoto ma raadinaye tayada ayuu eegaya marka arday baa tidhaahda su-aalaha ma tiran oo kale marka kuwa dee ra'yigaaga lagu qoray ama la sharaxayo kale dee wax badan ku qoro oo aan meeshaba qaban marka wax badan ood meesha ku qortay la dooni maayo waxaa la doonayaa inta nuxurka hadalka inaad abaarto ayaa la doonaya waxaa kaloo muhiima su-aalaha darajooyinka badan lagu bixinayo ka bilow lana waqti baa ku hayaa waqtiguba hadduu tusaale ahaan kaa dhaco si aanad khasaaro badan u gelin su-aalo baa lagu bixinayaa 10 darajo ayaa lagu bixinayaa su-aalna waxaa lagu bixinayaa 2 darajo ka bilowta 10 darajo lagu bixinaya taa xoogga saar taa markaad ka shaqayso ta 2 darajana markaad dambe ka shaqee waxaa kaloo aad ka bilowda su-aasha fudud ta adag dambaysiiso arday baa wuxuu ku bilaabayaa halkay ka adagtay ayuu ka bilaabay deetana markaasuu wareerayay deedna xataa intii fududeedba xataa adkaanaysa marka waxaa lagugu nasteexaynaya psycology ahaan
سؤال فضود كبلو سؤال محن كل هذا أي تأذك أذك جدبتو إن أدي أذك جدكتونو أنت بدن سؤالها كوجو صار دعية مرك أبوه رئيس بتشوابت كوجو صار دعية صح من نقل كرتو أرض بتشوابت مرك سؤال شو أجو سؤال شيء أجو تشوابة مسكحة كوجو صار دعية مركبة تدنو كوريه وخلت إسكهوب صار أنت بدن وحيد هذا وح مسكحة مركبة كوجو صار دعية صح من نقل مركب وين أتسي وين أكسون أوقف كرتو وين أدقو هوبا أتشوابت كوجو كرتو أيال الدوني سأنا دوم مسمسحين أو محن كل هذا أي أنا كهجو من ودباني ورقته een imtixaanka baad dhamaaday inta imtixaanka lagu jiray hoolka la fadhiyey markaan waxaan doonaynaa waqtigan aad ka faa'iideysato su'aalaha iyo time ka inaad isku jaangeyso saacad inaad si qaadato maxaan ku raadaya waxa weeye su'aasha adag inaad dib dhigato tafadhu ka bilowdo su'aasha darajada badan lagu bixinayad ka bilowdo ta darajada lagu yar lagu bixinay inaad dambaysiiso inaad ilaahay ka shato naftada ku kalsoonaato qishka iska ilaaliso wax kasto oo goobta imtixaanka dhibaato ku ah inaad iska ilaaliso إن أنا سكودين إن أنا امتحان كقشتو عد كنا وقشتو وحارن هذا تورنا شهادات كوك قادم سعى على سؤال وين أي سارن مركا وحضبها هنت هاي عدنا إن أنا وحبو شيءين أذقنا أنا تكتل بنين إن وحلقو شيء جو أرتبا كوت على جلا إن وحقشان قاربا كوت على جلا هرب الشيء اللي تكان كوت على جلا إن امتحان قبل لقى سعر كرو إن امتحان كلا جا كنسل كرو وحياة فربنا بعدنا مركا إلهي نكاشون نفط أنا كوك الصانو عدنا وحبها ويدين تسمهيم imtixaanka baa laga soo baxay imtixaanka marka saal looga soo baxo ardaydu waa ku hor istaaga iskuulka ama goobta imtixaanka lagu galay hortiisa istaagan hadda jiraa way soo wareysan ardaydu ardayba darkasi aad murugud u jigiisa ka muuqato mid kale waxa kasta aad u faraxsan waxa kala duwan marka waxa weyn su'aashan waxay leedahay maxaa keenay ardaydu niyad inuu ku dhaco marka imtixaanka ka soo baxaan waxa keenay degdeg ha degdeg ardayba kale anuu kii ugu hor baxay baana lagu ma tartamo kii hor ugu hor baxay baana ka khaldan tahay waxa lagu tartamaa ardaygii ugu dambeeyay baan hadsaray ama de yani afartii qof ugu dambeeyay ama shantii qof ugu dambeeyay baan kamidaha taas ah wax lagu tartamo laakiin waan markiba waan qararay wax lagu tartamo ma fadhi waqtigaaga dhameys hadaad 20 minuut ka 30 minuut ka hor waqtiga lagu talgaa hadaad dhameyso warqada iska fadhi ilaa iyo inta aad ka fikirayso oo si fiican u hubinayso jawaabaha meesha ku qortay marka degdeg ah keenay qof ba markiba qarray hadhow ma arkayna su'aalka tagan kale Allah taawani laab war oo imisa imtixaan ku waraaqad buu haa shan waraaqad ala laban ka shaqeey saddex baan laab su'aasha ma arkayn taa jawaab qald waa degdeg ah kani degdeg iska ilaali ardayo xilliga imtixaanka lagu jiro waxa kala kamida niyadka keenay de qofka oo aad wuxuu akhriin ba keenay oo imtixaankii markii la yiri ka shaqeey deg ka shaqeyn kari waayay ayaa keenay de niyadka taasina mudda markii hore ayay ku xidhan tahay su'aalahood fahmi weydo ayaa kamida isku day su'aasha macallinku muxuu ka doonayaa qofkan imtixaanka dejiyay muxuu ka rabaa su'aashaas ardayda aad baan ugu adkaynayaa qodobkaas adiga oo aan fahmin ciwaanka ha ka shaqeyn imisa qof baa isagoon ciwaanka si fiican u fahmin isla ka shaqee dabeetana meel khaldan maray marka horta maxaa laga doonayaa waynaad fahanto waxaan ma ka shaqeeyaa ma isku beegbeegba ma ka dooraba ma hoosta ka calaamadiba ma saxay khaladba ma run iyo been ba wuxuu waa maxay waynaad si fiican u fahanto ayaa la doonayaa een soo kale waxa weeyaan waxa keenta niyad jabka ee qofka waxba ka shaqeyn kari waaya laylisidaan hore uga shaqeyn jiray arday ka soo layliska si joogto uga shaqeyn jiray maalinta imtixaanka way fududaanaysaa inuu wax ka shaqeeyo een waxa kale muhiim ah oo niyad jabka keena qofka oo waqtigu ka dhaco ama habsami xagga hore kadibna markii intuu habsamay ba haddana su'aalihii darajada yar lagu bixinayay wuxuu xoog saaray deetana imtixaanka waqtiga waa ka dhacay warqadi baa laga qaaday imisa goor baan aragnaa iyadoo arday laga qaaday waraaqaha imtixaanka iyadoo xilligii aanu gaarin dhamaadka way farabadan marka waqtiga ka faa'iiso iska ilaali waxa keena jawaab dheer buu arday qoraya wax farabadan buu iska qoraya iyadoo wax faa'iido ku jiraana aanu jirin san horow sheegnay qofka imtixaanka saxaya tayada ayuu raadinayay hadal farabadan oo qorto ma raadinay een waxa kala kamid qofka waqtiga iska dayaca iska fadhiya 20 minuut iska fadhiya kolba uu rogrogaya ee wax kala ku mashquulsan yahay ka faa'iideysa waqtiga marka saal loo soo dhigaba si fiican oo akhri kadibna jawaabta bilow daqiiqad walba hanay ku baxayso waynaad haysaa een waxa kala keenta een midtana mararka qaar kood waxa dhacda inaad ku qorto jawaabti saxda ahayd marka su'aal lagu weydiyo hadana aad masaxdo kalsooni darra jirta haddana aad masaxdo oo haddana jawaab qaldan aad ku qorto marka iska ilaali marka dib u aad wuxuu masaxayso laga yaabo taad masaxaysaa bay inay sax tahay way dhici kartaa
انت مركا لغا يمادو امتحانكي باد كبحدي ان برنامجكي باد توكتا كو اوداده فكركاغا اسوغي ماده سو سوت ارديبا كو مشغوله ماده دي لغا بخاي امك لغا سو بخاي او كشيكينتيده ايو كشيكينتيده وخ فايده ما كينتو وخان نيتب اهين ما كينتو هاي اسكو كلا فورين ماده دي اد كسو بخاي هورو وحد كبلودا ماده دي بري لقاداي هورو كبلو او تا خوغا سار ان صاحبدا hal muraajacayna ama ha waydiinin si aanad niyad kugu dhicin wadad qof walba tiraada taa maxad ku qortay inay waxaagu wada qalato baxan ba laga yaaba dadna aad niyad jabto taasina ay saameyn ku yeelato baritoola casharka ee ama maadada la qaaday marka ka dhaqaaji mar hadii laga soo baxay wax tagay tiigsimaad malee ay Soomaalida tiraada waa inaad maadada soo saartaad ka fikirto een maarta waxa imtixaankana maanta aad gashay hadii aad waxoogaa astrada ma la wada hooseynaysa de kama dhignay nihaayadi kama dhignaa adduunyada dhamaatay ee waa ka bariba wad ku guuleysan kartaa isku day marka inaad wax weeyaan ee greerka ama natiijada maanta ama hadii aad maanta maadadan hooseysay tabari inaad sareeyso si hadhow greerkaagu isu kabo meel sare noqdo isku day en tan waxaan leeyahay natiijada baa la soo dhaji waxaad kama noqotay kuwa greerka fiican keena sala qofka wanka galay baad noqotay imtixaanka shahaadiga amma ee tobanka qof ee tobtanka ku jira ayaad ka mid noqotay maxaa laga rabaa afar qodob baa laga rabaa koob iska ka digtoono inaad is ajabiso ama naftaadu in isla boodo oo aad u qaadato inaad tahay qof khatara qof aqoon badan qof aqoontiisa ku keenay wax iska ilaali qaaruun oo kale ha noqon qaaruun markii la weydiiyay la yiri xoolahan iyo waxan maxaad ku heshay wuxuu yiri aqoontayda ayaan ku helay inama awtiituhu ala ilmin indi marka qaaruun oo kale ha noqon marka lagu dhaado darajada maxaad ku keentay inta leeg fadliga Ilaahay dhe kadibna waan dadaalay inta dhe laakiin ha oranin kaadadeeda ina soo cabay aniga ayaa maxaan ku raaday raganimadeeda ku keenay waxa haadan wa fadli Ilaahay ku sii marka ka digtoono inaad isla boodo oo naftaada is cajabiso qodobka labaad inaad saaxiibada iska kibrisane oo tiraa idigu waxba garan maysan si baad keentay idigu aniguna eebaan keenay taan iska ilaali iyadana oo adiga aad marka aad maartay u faanto iska ilaali xasuusnow fadliga ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku siiyay adiga ilaahay ugu mahadnaq sujuudashu guba laga doonayaa iyo ilaahay inaad u mahad celiso ayaa laga doonay waxa kale waxa xasuunta waalidka halka inaad soo gaadho waalidka waa sababay hooyada ayaa maalin walba ku kalahaysay ku soo ababisay aabaha isna maalin walba iyo habeen walba shaqooyin aad adag u galay inaad natiijadan keento oo aad guuleysato marka xasuusnow fadliga waalidka uu kugu leeyahay isaguna soo kale macallimiintaadu waa kuwa darajada ku soo gaarsiin waa kuwa wax ku baray waa kuwa wax ku fahansiin waxba maad fahantay waxna maad barateen haddii macallimiinta aanay joogin marka iyagana macallimiinta waa xasuusnaata ayaa laga doonay ogow waxa weeyaan najaax iyo guush waxa weeyaan sidaad ugu mahad celinaysaa waalidkii macallimiintaba waa inaad u samafasho weeyaan en imtixaanki marka kaas waxa qofkii guuleystay imtixaanka natiijo fiican keenay afar qodob baynu sheegay ilaahay kama dhigay wad guul daraysatay imtixaankina waxa la soo qoray f baa la soo qoray inaad dacday failed qofkaasi uu dhacay darajada loo baahnaa mukeen maxaad yeelaysaa waxaad sameynaysaa lix qodob ayaa laga rabaa ka horta ha qoosan naxariista ilaahay ka qoosanin qodobka labaad maarta waxa weey iska ilaali dadka inaad gooni daaq noqoto dadka qaar baa marka natiijada loo soo dhajiyo dadka ka dhaxbax taasina mushkilad bay ku keenaysaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala bari ilaahay ku dhawow in inaad maarta waxa weey naftada cudurdaar inaad u raadisana ama guuldaradaada cid kale inaad dhabarka u saartana ha isku day salaana taraado waalidkay baan ii dadaal jeen waa khald inaad guuldarada dhabarka u saarta macallimintaada tiraa macallimintaydu waxba imi fahsin jeen salaa guuldaradaada waa inaad xaqiiqsato waa inaad naftada tiraa adiga ayaa guuldarada keenay waa inaad markaa adigu aad qaadato soo kale waxa weeyaan isku day asbaabta imtixaanka ugu guul daraysatay inaad maartay garato ood yaqaansato kadibna aad daweyso naftaadana kula ballan guul darada ku soo gaadhay imtixaanka noqoto tii ugu dambeysay oo aad mar kale marka ardayda waxaan ku waaninaa qofka hadduu imtixaanka hooseeyo ama dhacaba kama dhigna adduunyadii oo dhamaatay kama dhigna waa imtixaan makhluuq oo adigoo kale ka qaadayo waana soo kaban kartaa marka ay isku dayn maartay iska ilaali inaad niyad jabto oo meesha ka baxdo een talooyinkan waa muhiim maartay waxa weeyaan waa talooyin muhiim ah ardayga la siinayo oo maartay inta badan qofku markuu wax akhriyo markuu muraajaceynayo
maartay waxa weeyaan maalinta imtixaanka waxa aan soo sheegnay oo dhan la soo ururiyay runtii weeye waxaan u gudbayaa inaan isbarbardhig ku sameyno imtixaanka dunida iyo imtixaanka aakhirada kan gelinayeen ka hadlayna ardayda inta badan waa imtixaan adduunyo ayaa la dhahaa isbarbardhigu waa kan sanba la isbarbardhigay imtixaanka adduunyo wuxuu leeyahay maadooyin la yaqaan physics maths baan gelinaa waxaan gelinaa science baan gelayaa waxaan gelayaa maxaan ku rahday tarbiyaan gelayaa carabi baan gelayaa xisaab sooma wala wax soo la garanay maadooyin la yaqaan buu leeyahay nacam imtixaanka aakhirana isaga latiisu waxa la oran karaa maadooyin la yaqaan buu leeyahay oo quraanka kariimka sunnada nabiga cali sallallahu alayhi wasallam inaan barano ku camal fadlo saddex su'aalood la isweydiinayo ayaa la ino sheeg aakhiro oo ah rabbiga waayo nabiga waayo diintaada aaminsantana waa tuma marka imtixaan la ino sii sheegay weyn oo jawaabihiina sii diyaarsanay ay muhiim tahay waxay yidhaahdeen imtixaanka adduunyada waqti muxadad ah oo la yaqaano ayuu leeyahay oo ah matalan bisha juun waxaa la gelayaa maalinta ay taariikhdu intaa tahay ayaa la gelayay saacaduna intaa tahay sanadku 2022 tusaale ahaan u yahay kan laakiin waxa weeyaan imtixaanka aakhiro waqti go'an ma laha haba yaraatee oo saacadan aynu hadlaynaa wuu qofku dhiban karaa saacadan aad fuliyo waan daawanayso ayay naftu kaa bixi kartaa deeda daqiiqada kadib imtixaanka waa ku bilaabmi karaa aakhiro oo marka saa lagu aasa ah ama lagu duuga ah marka waxay leedahay imtixaanka adduunyadu time buu leeyahay laakiin imtixaanka aakhiro time ma laha xilli walba maarta wuu bilaabmi karaa marka waa inaad diyaargarow joogtaa aad ka aakhiro u yeelato waxay yidhaahdeen imtixaanka adduunyada su'aalo la yaqaano ayuu leeyahay soo kale halkana waxay yidhaahdeen maarta imtixaanka aakhiro marka la joogo dhinaca marka laga damcanda saddex su'aaladba qabriga laysku weydiiyaa laakiin marka qiyaamaha la tago iyo maxsharka weyn su'aalaha lagu weydiinaya aad bay u fara badan bikulli sakiiratin wa kabiira wax kasta oo weyn iyo wax kasta oo yar oo aad samaysay waa lagu weydiinaya waa ka marka markuu calaacalayo maali hadal kitaab laa yugaadiru sakiiratan walaa kabi ilaa axsaha aayadda qur-aanka oo maxay kitaabkan wax walba ka hoobay ee wax weyn iyo dambi yar iyo dambi weyn wuxuu ka tegay haba yaraata ma jirto wax walba uu ka hoobay marka waa su'aalo badan ayaa la isweydiinayay waxaa imtixaanka adduunyadu muraaqib u leh qofku ilaalinaya oo makhluuq mislak adigoo kale askari baa ku ilaalinaya macalin baa ku ilaalinaya laakiin waxay yidhaahdeen imtixaanka aakhiro lahu muraaqib arraqiib huna huwa allah imtixaanka aakhiro waa ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa qaadaya marka aad iyo aad inuu kala fogyihin imtixaanna ilaahay baa kaa qaadaya imtixaanna waxaa kaa qaadaya bashar adigoo kale ah marka inay aad u kala fogyihin ayaad arkaysaa wuxuu leeyahay maana imtixaanka adduunyo guul buu leeyahy oo waa lasoo dhajaxlay hebel gariirkaasuu keenay tubtanku galay tusaale ahaan oo markaa waxa weeye secondary uu ka gudbay jaamacad markaa u gudbay imtixaanka aakhirana maaragtay waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan isna saasoo kale guul buu leeyahayo dee qofka ku guulaysta dee jannu gelaya qofka ku guuldaraystaana naar buu gelaya waxay yidhaahdeen imtixaanka adduunyada re-exam baa laga qaadi karaa re-exam waa maxay waay caadatal imtixaan waa imtixaanka dib lagugu celin karaa bay dhahay haddaad macaa dhacdo sanadka dambaad soo kaban kartaa intaad soo dhagato iskuulkii ayaa haddana dib u geli kartaa marka sanad noqon karta qofka ugu sarreeya laakiin imtixaanka aakhira isagu ma laha ku celin haba yaraatee waa hal mar marka keebaa u baahan inaan aad ugu diyaar garoon dabcan waa imtixaanka aakhiro waxay yidhaahdeen maaragtay waxa weeyaan natiijada ugu dambaysa ee dee imtixaanka adduunyada ka dhalanaysa waa in dalal hebel shahaadu qaatay jaamacaddii buu galay aidkii buu ka baxay secondary buu foonkii buu fadhiistay laakiin imtixaanka aakhiro waa in la yidhaahdo nolol aan nolol maaragtay nolol qiimo leh oo aan dhibaato ka dambeynin buu galay markaad imtixaanka aakhira ku guulaysato marka waxaa muhiima imtixaanka aakhirana inaynu ku dadaalo oo ka muhiimka weeyaan imtixaankan adduunyada aynu galanayna inaan xoogga saarno